taageerayaasha xisbi xaakim ka talada dalka Soomaaliland haye kulmiye ee ku nool xafada maxamed moogey ee caasimadda Hargeysa ayaa guud ahaan bay isugu soo baxay xafadaasi si ay cududooda taageero ugu muujiyaan xisbiga talada qaranka Soomaaliland haye kulmiye waxaana isu soo baxay kala qayb galay qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga kulmiye oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeec ee xisbigaasi iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga kulmiye masuuliyiinta xisbiga kulmiye ayaa halkaas kala hadlay taageerayaasha ku nool xafada maxamed moogey ee caasimadda Hargeysa ee saaka isugu soo baxay si ay cududooda taageero ugu muujiyaan xisbigaasi waxayna yiraahdeen maxamed ay maxamed maxamed mooge iyo maxamuud ay baqunaanadaan hawsha maanta inoo haday go'aanka waxay waana wax weyn farti codkana siina muuse farti waxaynu ku kulmaynaa waa codka muuse diixi abdi inaynu maanta ku soo saaro ahligii aynu ku qaaday dhammaanteen asmadu intii Soomaaliland jirtay madaxweyne ma yeelanin maanta ayay ugu dhowdahay idinkana xil gooni ay idin saaran waxaa la idin eegaya halka aad martaan iyo codka saad u hurtaan inama saarno oo keliya inaynu inteenana codayno laakiin waxayna saaran meel guriguri u garaacno maxamed mooye waa kulmiye meel walba kulmiye ahaayeen maanta soomaa kulmiye malin kana raala kulmiye waa xisbiga keliya ee la laascaano ila misaylac laga midaysan yahay sidaa darteed maalinta 13ka Noofambar waxaana looga baahan yahay inaynu farta ugu hiirino mujaahid muuse biixi cabdi saw dhammaantiin muusena taageersanin waxaan walaalayaalow idiin sheegayaa mucaaradnimo 20 sannadood bay beeshani ku jirtay waynu ka daalnay horumarkeenu ka hadnay waxqabadkeenu ka hadnay awlaaddeenu iskuullada iyo jaamacadaha ay ka hadheen waxaasoo dhan waxay noogu wacan mucaaradnimada aynu muddada dheer daba soconnay maanta waa muuse oo inankeeniya maysla qaadanay maysla cudii oo muujiseen ee u soo baxdeen riilkeen waa maxay waa maalinta codka iyo muuse biix sax kama ayka weey ta saddexaad waxaan leeyahay nabadgelyada hala ilaaliyo waxaan aad iyo aad mahad ugu naqaynaa ciidanka nabadgelyada halkan marka la isugu yimaado ama goobaha aynu guryaha leenaa la isugu yimaado anshaxa waan la ilaaliyaa waana way kala ixtiraamaa hablaha waan laga xishoodaa dhalinyarada waxaan leeyahay waxaan soo gudnaa reer kulmiyow ixtiraam iyo anshax wanaag waxaan idinku soo saaray wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.